gurmadeen ayaan dareemay. Jaaliyad ahaan markaan kuleeyahay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland baa tahay qof Soomaaliyeed oo dalkan degan, tahay qayb ka mid a Soomaalida iyo hoggaanka oo dad kale la tashado dee Soomaaliya guud arrinteeda wax laga weydiiyo. Jaaliyadaha kale xiriirka la leedihiin iyo wada shaqaynta, inkastoo aan ogahay hadda taad samayseen inay tahay inaad la xiriirteen dalkoo dhan, ma tahay mid sii soconayso idinku aad hoggaankii noqotaan oo jaaliyad ahaan dadkan ay isu keentaanoo Soomaali guud la noqdo jaaliyada iyagoo leh maamul jira, haddana in baahidii aad gaarsiiso xilligaad bal aad kursiga fadhiso? Xasan walaal, horta way fiican tahay sidaadaba bini aadamku midnimadii wax ku yihiin, wax qarannimo lagu waayeyna wax kale wax lagu heli maayo. In jaaliyadaha Soomaaliyeed ay midoobaan oo wax wada qabsadaan waa arrin aad u fiican. Arrintaa insha allah bal dadaalkeeda aan yeelan doonaa, kulley hore uma samayn oo been sheegi mayno, lakin dadaalkeeda aan yeelan doonaa insha allah. Adigu waxaa dee mas-uul ka tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland halkan si gaar ah, dabcan sanad guuridii lama dhigin, hadda jaanas haysata, maxaa ku leedahay dadka reer Puntland ee Norway, fariin aad u direysa? Hadda koronihii waa na haysto weli lama ogola, marka sanadka waa naga fishlantay, lakin insha allah waa haddii suura gasho insha allah waa dadaal inaan guuleysa gudoomiye. Saas alis salaam asma.